wasiirka shaqada shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Jaamac Faarax Muuse ayaa maanta agab isboorti ku wareejiyey naadiga sports ee ka jira degmada Xamar Lagu Xidh ee gobolka Cayn. Ugu horreynta waxaa halka ka hadlay duqa degmada Buuhooda Shawru Cabdulaahi, isagoo hadalka uga dambeeyey bara saab ku-xigeenka gobolka Khadir Axmed. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa wasiirka oo dadaal fiican u muujiyey guud ahaan gobolka Cayn, si gaarana degmada Buuhooda iyo magaalada Xamar Lagu Xidh. Waa dareemi kartaan oo shaqada wasaaradda iyo waxaa kala badan guud ahaan Puntland oo dhan culayska dhalinyarada saaran. Waa 51 degmo oo halkii degmaba ay ka kooban tahay, intaas oo magaalo oo aan mataqaanaa ay tiradeeda la soo koobi karin. Marka laga yimaado gobolka Cayn, degmada Buuhoodleba waxay ka kooban tahay intaas oo magaalo. Waa dareemi kartaan marka Xamar Lagu Xidh keligeed oo la sii marayo oo alaabta loo soo qaadi karo, waa dareemi kartaan. Qofka bini'aadamkana waxaa fiican in uu qiro dadaalka loogu maqan yahay oo mataqaanaa lagu garab taagan yahay. Marka aad baan uga mahadcelinaynaa wasiirka. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinaynaa bahda sportiga ee magaalada Xamar Lagu Xidh oo runtii aad iyo aad si diirran noogu soo dhaweeyey deegaankan Xamar Lagu Xidh. Ma aha markii ugu horreysay aanu nimaadno magaalada Xamar Lagu Xidh. Runtii waxaa xusid mudan wasiirka shaqada shaqaalaha dhalinyarada sportiga dowladda Puntland oo runtii dadaal dheer u galay gobolkan Cayn dhalinyarada sportiga in sidii kor loogu qaadi lahaa, guud ahaana mar walba garab taagan dhalinyarada sidii looga taageeri lahaa agabka sporti, hadday noqoto uniformka, hadday noqoto kubadahaasi iyo garoomada. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaq, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo subxaana wa tacaala, sida wasiirku ugu soo jeedo gobolkan Cayn iyo bahda dhalinyarada iyo sportiga sidii kor loogu qaadi lahaa xagga garoomada, xagga sportiga, xagga kubadaha iyo xagga tababaradaba. Magaaladan aynu joogno 8 naadi ayaa ku tartamay EG dhoweyto koob ay ku tartameen. Naadi ka mid ah waxay sida sportigu kale yahay 1, 2, 3 bay kala galeen kaalmaha. Waxaan ku leenahay marka 1-aad iyo marka 2-aad iyo marka 3-aad ba ku soo dhawow Xamar Lagu Xidh, agabka aad u keenteen way kaa gudoomay. Dhanka kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha sportsiga degmada Xamar Lagu Xidh iyo macalinka degmada ugana mahadceliyey wasiirka agabka sports ee ugu keenay. Anigoo ah gudoomiyaha dhalinyarada sportiga degmada Xamar Lagu Xidh ee gobolka Cayn, waxaan saaka halkan ku soo dhaweynaynaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha shaqada iyo shaqaalaha Puntland. Haddaan ka warbixino sportiga degmada Xamar Lagu Xidh, waa sporti isagu ku dhisan, ma garanaysaa iskaashi isaga deegaanka dhexdiisa. Waxaana ka jiraysaa u sheegay 8 naadi baa ka jira. Inta badan dhalinyaradu waxay ku maqan yihiin waxbarasho, xilliga waxbarashada ay kasoo fasaxay ku yimaadaan, baa halkan koobab ay ku qabsadaan, ay ma garanaysaa kuwa jooga iyo kuwa maqan isugu yimaadaan. Marka 8 naadi baa ma garanaysaa sanad walba iyagu si iskooda ma garanaysaa koobka u qabsada. Waa Ilaahay mahadi mar haddii wasiirku taageero, ma garanaysaa uu maanta nasoo taageeray, isagoo horena noogu ballan qaaday inuu ma garanaysaa dhalinyarada taageeri doono agab iyo maaliyad iyo wax dhinac walba ka taageeri doono. Ilaahay mahadi weeyaan haddii ma garanaysaa maanta uu nasoo taageeray. Waana ku mahadcelinaynaa haddaan nahay dhalinyarada, aad baan usoo dhaweynaynaa wasiirka. Qalabka iyo agabka inoo kaan sportiga waa ku mahadsan yihiin. Ugu dambeyntii waxaa halkaas ka hadlay wasiirka Jaamac Faarax Muuse. Ka mahadnaqaynaa sidaad noo soo dhaweyseen. Runtii anagoo aan filayno in ogeysiisku waqti yar ahaa, hadda ka hor mar baan nimid Xamar Lagu Xidh. Runtii dad aan soo wada xiyey la soo xiyeyna way jireen, muddo dheer runtii niyadda ayaan ku hayay meelahan sida gaarka u xusuusnaa bay ka mid tahay Xamar Lagu Xidh, sababtoo ah dadka hadday yidhaahdaan waanu qabsanaynaa, waanu dadaalaynaa, ay muujiyaan moral iyo horumar, ay mudan yihiin in la taageero. Way jiraan degmooyin kale gobolka Cayn ah iyo magaalada weyn ee Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, oo dhammaantood ay ka dhisan yihiin kooxo dhinaca sportska iyo ururada dhalinyaraintaba. Laakiin waxaan filayaa hadda markaan mid way xadidnay way waxtari aanu geynay ama aanu geynay. Hadda waan soo marnay, aanin soo marnay dhiirigelin aan idin samayno, aan idin gelino, idina sheegno in laydin ogyahay. Runtii degmooyinka kale hadda Buuhoodle marka laga reebo, degmo aan weli tagnay ma jirto. Halkan haddaan degmooyin ku jirin oo mar horena aanu nimid, anagoo wafdi ballaadhana wasiirro badan ay ka kooban yihiin, wasiirka arrimaha gudaha uu ku jiray, wasiirro kale oo fara badan, ilaa 5-6 wasiir baanu ahayn iyo wafdi ballaadhan inaan mar horan ku nimid. Haddana ay tahay markii labaad anagu waan kusoo noqdo. Intaana communication-ka iyo xiriirka uu socday, marka waxaad moodaa in yacni Xamar Lagu Xidh
هاي كدو أنت هاي نيا على سبورت كده إني هذا مركب في اليوم لا كله ورنتي بورس كده هيو كلي قاعد وناكي دهنا مركب لبعض عن صانو قنا مركب ده عايزين سامري هنا نيرو هاي تو سبورت أجابة عن ذي كانوا عن في الأيام كم عاوز كتيرة در مالية دي هي طبعا عاوز كتيرة كوي قرصور هذا قرصور كا هيو في هال تيم ولا ما يشترن عن في الأيام نمبر في عنين إيه؟ أنا كيننا إن واحد بدنا يمارك. إن كتر يدونت إن شاء الله. وأنا ودي دونا هدي على كده. ما رجيني أحل كستا وصون غداني ما دو. أنا حمر لو حد صام ورا إن شاء الله. تي قعد تلاحي وراك بلان تي في بوهول.